بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحرم تحرور ومالي الثلاثاء وأفرتي بيش ربيع الأول إلهي خير كده هاي نسي آمين آمين. عشر كوحان كهض يا هدي إلهي أهضو maanta waa maalintii 214 ay isku xigteen horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin alxamdulilaahi rabbil caalamiin alxamdulilaahi rabbil caalamiin casharkan wuxuu ku saabsan yahay haddii la yidhaahdo mas-uuliyadda qofka saaran Soomaaliya markii laga qaxay waan yara waxaan u sheegay taas in uu qofku isticmaali karo maskaxdiisa. imika maskaxdayda markaan isticmaalo aan weynaaday cilmigii kordhay waayo aragnimadii kordhay aan dib u eego dadkii waqtigaas noolaa marxaladii dadkii ku jiray waqtigaa maan ogeyn laakiin markaan imika dib u eego markaan taariikhda eego markaan dadka caqliga leh waraysto cilmigan ka faa'iidayo markaan maskaxdayda isticmaalo cilmigu waa faa'iido ma laha haddii wixii lagu sheego aanad iska shaandhaynin aanad ka fikirin oo aad sii aaminto oo aad sii gudbiso maaha cilmikaasi waxa weeye waa microphone waa qof baa ku isticmaalay wax kuu sheegay oo dadkiina haysta weeye maanta warka idaacadda waxay ka maqlaan bay aaminayaan boqolkiiba 70 dadku qaadama dhargaan bay ahaayeen way gaajoonayeen waxaan ka hadlayaa 80ka dhamaadkiisii way gaajoonayeen dadku waddanku wuxuu ahaa dadka in yar oo qabiila oo xukunka haysta oo dharagtay oo nolol wanaagsan ku nool iyo dadka intiisa kale oo boqolkiiba 70 gaajoonaya ka badan taa laga yaabaa laakiin boqolkiiba 70 ka soo dadka badankiisuna waxa ay eegayeen waxaas dulmigaas ay eegayeen markii dambe waa kii ilaahay waa tii dhibaatada ku dhacday waa kuwii maxaan uga socda mar kastoo aad dhibaato eegto mar kasta oo ay dhibaatadaas adiga kugu soo noqoto dad wax ka qaban weydo tusaalahan uga socda waa kan Somaliland dhulka waa laga kiciyey qabiilka degan waa laga kiciyey waxaa looga kiciyey qabiil ahaan baa looga kiciyey dowlad baanu nahay waan idinka xoog badan nahay dowladduna markii hore say ku timi yacni waxaan kuu sheegaya marka hesiiska yuhuudda u saxeexeen reer Somaliland tay ka cawdaan ay yidhaahdaan dowladdii daaroodka ahayd ee siyaad barre milinka barkiisa waqooyi galbeed ku dishay boqolaalka kun dhaawacday xabsiga dadka gelisay dadka soo barakicisay ilaa maanta aniga iga hadlaya dhibaatadii waqtiga ay geysay ay weli ilaa maanta ay hayso 7 jirkaygii ilaa 40 jirkaygii hayso sidii loo gugeeyey sidii waqtigii markaa joogay hooyada iyo aabahay way yaraayeen la naxariistay 60kii siday ku tagtay si yaroo sadaqa ay ku tagtay waraaq la saxay ku tagtay يعني عقلك إن أنا استعمالين دتك غير سومالي عقلك هو استعمالين ما نكون شيء وتدو وين دتك السمانية وقتها ويتشوجين دتك يمكن حاسة سمانية وراقدي يلا الساحة وحين نقطة إن تاسين مليون بركي كل مطو بقولال كون كل عمان ملايين مليون دول كسوق حان أي وقوي جمرك يوروبي أفريقيا ذا كلا يعربها إيو ميلها يتكان إلا ما أنت عنو وقتو وراقدي يلا الساحة ayaa taageertay yuhuudda tay ku soo socoto ima ku soo wado waxa maxaan uga socdaa qasa dulmi baa ka jira taraatoole wasiirkooda arrimaha gudaha yuhuudiga wuxuu lahaa habeenkiiba waa in 40 qof la dilo oo Falastiina oo qasa ku nool say uga tagaan qasa Somaliland way ogashahay taas saxiix ku jira heshiisku ku jira in Falastiinta la laayo dulmi lagu laayo marka maxaa dadka reer Somaliland maxay ku sheegaysaa markii siyaad barreeyaga uu dilayay dowladdii daaroodku ay dilaysay iyaga ay saaq ahaan loo dilayay haddii ay Falastiintu yiraahdaan waa sax
siyaad barro waan kuu saxiixnay waad dilaysaa ku diliyo kelima waan kuu basaasaynaa kuwa jabhadooda waan kuu basaasaynaa meesha joogaan baan kuu siinaynaa hub baan ku siinaynaa ciidamaan ku siinaynaa waan ku taageeraynaa idaacadahaygaan kaa taageeraynaa oo xaqdarradaasaan kugu taageeraynaa maxay noqon lahay dee falastiiniyiinta reer somaliland way isaaq wuxuu odhan lahaa miynaan muslimiin ahayn walaala waa sidii maxaa dulmigayaga aad muxuu ahaye qofkana dulmiyaya aad u taageeraysaa ayay odhan lahaay soo maa maanta maxay ku dhacday marka haddaba oo weliba laba ka baxsan tii daaroodka laba qaybood ka baxsan daaroodka waxaad oran karaysay waa muslimiin bay ahaayeen muslimiin aan shaqadoodii kasoo bixin oo waddadii ilaahay raacin yuhuudnimadii iyo dulmigii ilaahayna qur-aanka kuugu sheegay marka waxay noqotay reer somaliland in ay qur-aankii ay yaqaaneen ay xafidsanaayeen ay diidaanba ay aayadihii qur-aanka ahaa uu ilaahay uga sheekeeyey yuhuudda uga sheekeeyey dulmiga xitaa muslimiinta kale dulmiga wada oo dhinaca saarto xitaa waxa jir aayadii marka iga baxsatay muuqaal horaan ayaan kusoo halqabsaday dhowr bilood ka hor sanadkan xitaa haddaad daawato dulmi socda aakhiro lagu weydiinayo iska daa midaad lacag ka geysato midaad hub geysato midaad idaacadaha ka sheegto midaad heshiisiisa ninka dulmiga leh ninka imaka maxkamadda adduunku daytayisa dulmiga ah ee gumaadkii adduunka ugu horreeyey ee la daawado isagoo toosa idaacado toosa loo daawado qase ka dhacay 3 sano gudubay ay somaliland tiri waa saaxiibkayo dulmigiisa ayaan difaacaynaa waxaanu dhiiggiisa gidaarka gacan gudbigiisa ayaanu ka baabiinaynaa adduunka la dayday ayayse markaas reer somaliland dee biniaadamnimadoodii kaliya kamay tegine dee qur-aankii ilaahayna way ka tegeen xitaa qur-aanka kuwa yaqaana waxaan isku dadka caadiga ee telefoonka iska haysta waa masaakiinbe kuwii qur-aanka xafidsanaa maye deedna waxay noqotay ilaahay baa ka jawaabay war miyaad aragtay kuwa aayadihii qur-aanka shilimo yar siistay shilimadaana ma helayaan iyagoo aqoonsiga ma doonayaan aqoonsiga waxay doonayaan lacagta iyo waxa kale u dhalay aqoonsigaasina uma imanayo marka ilaahay baa ka jawaabay taa ifkiina wixii ay doonayaan kuma helayaan aakhirana wala tus'alunaka camaa kuntum tacmaluun waa laydin weydiinayaa wixii adduunka aad samaynayseen xitaa kuwa daawanaya kuwa aanu waraaqan ka qori jiray madaxweynayaasha iyo wasiirada doodi jiray mudaharadyada ka qayb geli jiray dadka masaakiinta muxuu ahaye sadaqadeeda waan bixin jiray aakhire waxaan isleeyahay markaad tagto ilaahay ilaa war dulmigiisa waqtiga aan ku joojiyey xigmad baan kugu joojiyey maxaad qabatay soo xigmad qori kareen haa maxaad qabatay soo ma doodi karahayno dooda maad baran 20 sano haa maxaad qabatay dadna waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wakaa waad aragtaa adaa wax kasta ogey wakaa waxaan qabtay wakaa bal inuu ilaahay igu daayo marka reer somalilandna kamay tegin biniaadamnimadii oo keliya oo qof waxaa jira dad gaala ah xitaa waxaa jira dad yuhuudi oo ka soo horjeeda dulmiga soo ma ogid taasoo kaliya kamay tegin ee waxay ka tegeen qur-aankii ilaahayna way ka tegeen dadka taageera baan sheegaya dadka taageera aqoonsiga reer somaliland marka qofka dhagaha leh ee qalbigiisu wax maqlayo ayaa la hadlaysaa bal inuu fikro isweydiiyo wax